waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo. Shirkayga jiraayid maanta wuxuu ku saabsan yahay mahadcelin ballaaran aan u jeedinayno qayb ka mid ah bulshada soomaaliyeed ee deganeed, dibdamiska ciidanka booliiska soomaaliyeed, oo aan ugu mahadcelinayno gacantii ay siiyeen ciidanka booliiska soomaaliyeed muddadii la qabtay dibdamiska oo ay ayaama soo socotay. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelino odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, indheergaradka intooda badan ee degneed dibdamiska ee nala gartay weyneeyey baahida ummadda soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo guudaan dalkaba ay u qabaan in dibdamis casri ah oo nidaamsan la helo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada soomaaliyeed indheergaradka iyo cid walba oo gacan ka siisay in dibdamiska maantay shaqadiisa ay bilaabato, waxaan leeyahay waa ku mahadsantiin bulshada soomaaliyeed intii deganeed. Waxaan rabaa inaan warbixin idin ka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska soomaaliyeed saaka waxay dibdamiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta dibdamis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta dibdamiska, tirakoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baaba'day hanti soomaaliyeed oo ay bulshada soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed, oo aan mahadcelin kale laaba siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu waqti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, waqtigaas oo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay waqtigaa maanta ku eg ee arrinta dibdamiska aan u mahadcelinaa waa dadku dayasho mudan, odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan, dadka intooda badan maadaama ay guureen intay hartayna maanta ciidanka booliiska soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqaa insha allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahadcelino bulshada soomaaliyeed ay ku dayato dadka degan dibdamiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda soomaaliyeed loogu adeego goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaan ah u guuray goobta ugu guuray, muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo darad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad kooban oo goobtaas ku haray oo maanta ciidanka booliiska soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahayeen ay ku guuri lahaayeen. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii dibdamiska oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 147 meel ee gubatay, qaab loogu gurmado la waayey, in dibdamiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer dabaqyada iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara, dhammaantood waxaan rajaynaa in dibdamiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada soomaaliyeed ay qabto. Number 6, waxaan aada ugu mahadcelinaynaa intii gacan naga siisay in goobta hooshan lagu guuleysto ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeena. Hooshan oo aad dareemi kartaan culayska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahadcelin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahadceliyo bulshada soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan dibdamiska ah baahidiisa ay taagan tahay. Markaan la shirnay, tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira, tusinay dibdamiska baahida loo qaba, waxay garowsadeen si mutadawacnima inay goobtaas u banneeyaan. Waxaan leeyahay bulshada soomaaliyeed inteedii arrinkaasi gacanta ku lahayd, waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaan idin siinaynaa mahadcelin ballaaran. Waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan
ciidamada ku jira shaqadaas u hoggaansamaan ama awaamirta ay siin doonaan ciidanka. Saxaafadana waxaan leenahay dabdamisku bulshada degmada iyo booliisku wada shaqeeyeen, wuu dhamaaday, dhismihiina waa la bilaabayaa inay ka shaqeeyaan wanaag, ay gacan siiyaan bulshada horumarkeedii, tusaan dabdamiska baahida loo qabo naftirkeeda. Inshaallah saxaafadu waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidamada awaamirtooda u hoggaansamaan. Waana mahadsantiin.